maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ oo la filayay in isniinta soo socota ee toddobaadkani ay bilowdo dhageysiga kiiska badda ay ku muransan yihiin Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddo 2 bilood ah dib u dhigtay. Xukuumadda dalka Kenya ayaa maxkamadda ku codsatay in kiiskaasi dib loogu dhigo muddo sanad ah si ay u qoroto qareenno cusub. Sida ay sheegtay warbaahinta dalka Kenya, kiiskani ayaa meel xun gaarsiiyay xiriirkii labada dal, ayaana la filayaa in maxkamaddu ay go'aan ka soo saarto cidda leh aagga badda ee lagu muransan yahay. Danjire Cali Siciid Fiiqi oo safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa sheegay in aanay dowladdiisu aan lagala tashan go'aankaasi, balse aanay wax dhib ah aanu u arkin go'aankaasi ay maxkamaddu soo saartay ay dib ugu dhigayso dacwadda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya. Guddida Amniga iyo Nabadaynta Afrika oo maalmo ka hor shir ku yeeshay magaalada Addis Ababa xarunta dalka Ethiopia ayay Kenya ka sheegtay inay doonayso in dacwadda ku saabsan badda isku hayaan Soomaaliya lagu xaliyo wada hadal dibna loo dhigo si ay u qoroto qareenno xoogan oo difaaca. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulankaasi guddida amniga ee midowga Afrika ka sheegay in ay Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in dacwadda lagu dhameeyo maxkamadda cadaaladda adduunka oo ay horta la buuri dacwaddaasi dalka looga guuleysto kiiska ayaa wuxuu waayi doonaa 1,000 kiiloomitir oo ah aag ka tirsan badweynta Hindiya oo la rumaysan yahay inay ku jiraan shidaal iyo weyba gaas. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Star TV.